hay'adda ka faallooda xasaradaha caalamiga ah ee ICG ayaa qortay warbixin ay kaga hadlayso cabsida ee ka qabta dagaal dhex mari kara maamulada Soomaaliland iyo Puntland. Warbixintan ay qortay ayaa ku sheegtay in labada dhinacba ay ciidan badan ku soo daabuleen meel u dhow dhulka lagu dagaalamayo ee Tukaraq, iyada oo ay albaabkana ka xirteen waanwaan ee qaramada midoobay wada waayadan. Haddaba warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Cabdixasan. Warbixinta ayaa ku bilowday in ismariwaaga militari ee u dhexeeya Soomaaliland iyo Puntland, kaasoo ku saabsan deegaanada lagu murasan yahay ee Sooliyo Sanaag, uu meel xun marayo. Labada dhinacba waxaa laga soo sheegayaa in ciidan badan ay geenayaan deegaanka u dhow Tukaraq, oo ah degmo istaraatiiji ah, furinna u ah dagaalka la doonayo in lagu kala qabsado. warbixinta ayaa qortay in hogaamiyaasha labada dhinac ay sare u qaadeen lahjadoodii dagaal, isku daya dhinaca waawaanta ahina ay guuldarraysteen. warbixinta ayaa qortay in labada dhinacba ay muddo dheer nabad ku naaloonayeen. isku horimaad dhex mara ayaa warbixintu sheegtay inuu yeelan doono cidhib xun oo dhinaca waqooyi ee Soomaaliya ku timaada, sidoo kalena degenaansho la'aan u keenta dalka intiisa kale. warbixintu waxay sheegtay in tani ay dan u noqon doonto kooxda Al-Shabaab iyo xitaa ururka ISIS qaybtiisa Puntland. hogaamiyaasha Afrika iyo kuwa reer galbeedka oo iska horimaadka jira uu kadis ku noqday ayaa warbixintu sheegtay inay tallaabooyin degdega qaadaan si ay ishorimaadka u baajiyaan. warbixintu waxaa kaloo sheegtay in howlgalka qaramada midoobay ee Soomaaliyana uu dadaaladaas dib isu cusboonaysiiyo. Itoobiya oo xidhiidh wanaagsan la leh labada dhinacba horeyna kaalin uga geysatay inay xiisadda qaboojiso ayaa warbixintu sheegtay inay qaramada midoobay baritaarto. dalka isu taga Imaaraadka Carabta iyo daqbixiyaasha reer galbeedka ayaa iyagana warbixintu sheegtay in tallaabadaasoo kale ay qaadaan. warbixinta ayaa qortay in ilaa sannadkii 1989 Soomaaliland iyo Puntland ay ku dadaalayeen gacan ku haynta gobollada Sooliyo Sanaag, labadaas gobol oo sameeya dhul teedsan laga soo bilaaba gacanka cadmeed ilaa iyo xadka Itoobiya. hase yeeshee ilaa iyo xilligaas sannadkan lagu jiray 2018 ayaa noqday sannadkii gacanka hadalka ugu badani uu labada dhinac dhex maray, iyadoo ilaa iyo 20 iska horimaad oo hubaysan ay dhaceen laga soo bilaabo bishii Januari ee sannadkan. warbixinta ayaa sheegtay in dagaal dhaca oo daba dheeraada uu labada dhinacba khasaare u keenayo. dagaalku waxa uu keeni karaa barakac baahsan, arrintaas oo uga sii daraysa xaaladda bini aadannimo ee Soomaaliya ka jirta. dhinaca Puntland ay warbixintu sheegtay in iyadu ay u nugushahay dagaal daba dheeraada oo ay Soomaaliland la gasho. ciidankeeda ayaa warbixintu sheegtay inay baahayaan marka la eego dagaalka isna kaga socda buuraleyda Galgala iyo deegaano kale oo ISIS ay joogto. dhinaca Soomaaliland ayaa iyadana warbixintu sheegtay in dagaal ay Puntland la gashaa uu dhaawici karo sumcaddii ay ku lahayd inay tahay deegaan xasiloon oo siyaasad wanaagsanna lagu maareeyo. taageerada deeqbixiyaasha ee dhinaca horumarinta ayaa warbixintu sheegtay in shardi looga dhigo inay horumarka sii waddo oo keliya maahe ay khilaafyada soo baxa is-xakamayn iyo xal nabadeed ku maarayso. dagaal ay Soomaaliland ka gasho Sooliyo Sanaag ayaa warbixintu sheegtay inay dhaawac u geysanayso sumcaddii ay ku lahayd dalalka dibadda. dagaalka iyo sida lagaga baaqsan karo ayaa warbixintu sheegtay in dhinacyada Soomaaliya xiriirka la leh oo dhammi ay ku lug yeeshaan. warbixintu waxay ka hadashay kaalinta qaramada midoobay iyo ta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sida ay sheegtay dhowr mar ku baaqay in xiisadda la qaboojiyo. warbixintu waxaa kaloo ay ka hadashay kaalinta labada dal ee isu taga Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya oo labaduba xidhiidh wanaagsan la leh Soomaaliland iyo Puntland. gabagabadii ayaa warbixintu sheegtay in dagaal la galaa uu khasaaro badan keenayo. dhinaca Soomaaliland ayaa warbixintu sheegtay in sumcaddeedii dunida ay dhaawacayso, halka Puntlandna ay sheegtay in xaaladda bini aadannimo ee jirta ay ka sii darayso islamarkaasna ay mijaxaabinayso dadaaladii lagaga hortegay ururka Al-Shabaab iyo kooxda yar hase yeeshee khatarta badan ee ISIS. waa tahay warbixintaasi ICG ay ka soo saartay. dagaal ay ka walaacsan tahay in uu dhex mari karo Soomaaliland iyo Puntland ayaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa. Maxamed Cabdisandheer ayaa nala socotay.